Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada qaybtan oo aan ku barneyno in octal division ayaan ku barneyna in sida laba tiro octal numbers ah la isugu qaybin laha ayaan barneyna. Marka octal numbers ka aan ka shaqeynayno, marka hore inta aadan sameynin isku qaybinta caadi aadan u sameynin sida tii hore kale, waa inaad nambarada kii hore number digitidis waxay ahaayeen kaliya waa binary numberke 0 iyo 1 bay ahaayeen. Laakiin kan maadaama gudadka possible-ka ah ee lagu shaqeyn kara ay yihiin 8 god oo ay yihiin 0 ilaa iyo 7 yihiin, marka hore diyaarso multiplication table-ka ilaa iyo 7 diyaarso. Ilaa iyo 7 markaad diyaarsato, hadhow ay ku fudaanaysa inaad soo qaadato aad ku bedelato aaday kugu fudaanay. Divide u qaybi this octal number by this number. This number ayaa wuxuu noqonayaa divisor, kan wuxuu noqonayaa dividend, waxa soo baxay quotient waa korf wax fuuli doono, waxa soo hari doonana remainder waa. Marka hore waxaa la diyaarinaa multiplication table 4 3 ayaa la diyaarinaya. Oo 3 in base 8 times 1 3 lawa oo base 8 ah. 3 times 2 oo in base 8 ah waa 6 base 8. Maxay le numberka base 8 kala ogol yahay ee suurtagalka noqon kara waa 7 iyo wixii ka yar. Wixii ka badan waa la sarifaa. 3 hadii 3 lagu dhufto 9. 9 marka base 8 miya maya. Maxay le 7 way ka badan tahay. 9 kaas waxaa la sameynaa meel banaan la tagaa. 9 ka waxaa loo qaybinaa 8 waa 1. 1 times 8 waa 8. 9 hadii 8 laga jaro waa 1. Jaabta marka waxaa loo qoraa habkan. 1 kan iyo 1 kan la soo qoraa marka. Waa quotient-iga iyo remainder-ka la is garab dhigaa. Saasay ku imaanay. 3 times 4 12 waay. 12 marka octal number miya maya way ka badan tahay. Haddii ka badanto waa in la qaybiyaa. 12 waxaa loo saaraa 1. 1 times 8 8. 12 hadii 8 laga jaro 4 waay. Tirada kor fuush oo quotient-iga iyo remainder-ka is garab dhig. 1 4 14 saas uu ku yimid. Kan aan ku soo gabagabeynaa 3 times 7 21 waay. 21 octal number ma aha sarif. Waxaad u qaybinaysaa 8. Waxaa u saaraysaa 2 times 8 16. 21 16 ka jar. Waxaa soo haraysa 5. Jawaabtu waxay noqonaysaa marka quotient-iga iyo remainder-ka oo la is garab dhigay. Base-yadana waxay noqonayaan base 8. Marka table-kan saasaa lagu soo diyaariyay. Adoo hadhow intaadan shaqeyn, table-kaaga diyaarsan doonta. Then waxaan leedahay waxaan oo base 8 ah iyo qaybtan oo base 8 ah la isku qaybinaa. Banaanka hal god ku istu gudaha hal god ka soo qaado. Tirada gudaha haday ka badato tan banaanka shaab waay. Waxmadka 3 lagu dhufto 5 soo dhoweynayso table-ka ka fiiri. 5 waxa soo dhoweynayso 1. 1 ka kor saar. Waxaan soo qaadanaysaa 3. 5 hadii 3 laga jaro 2. 2 wa still wa base 8. Mar walba ka jar la sameeyo hal gudaha la soo dejiyaa 6 ka soo deji. Table ka fiiri 26 yaa soo dhoweynayo. Waxa soo dhoweynayso 7. 7 ka kor saar. Waxaanu ku siinaysaa 25. 6 hadii 5 laga jaro 1. Hadii labada la kala jaro waa 0. Mar walba ka jar la sameeyo hal gudaha la soo dejiyaa 6 ka ku xiga 3 soo deji. Table ka fiiri 13 yaa soo dhoweynayo. 11 soo dhoweynayso. 11 kaasna yaa leh waa 3 da kor saar. 11 waayo 3 hadii 1 laga jaro waa 2, hadii la kala jaro waa nil ama 0 aad soo qoro. 3 ayaa ku xiga 2, mar walba ka jar la sameeyo hal gudaha la soo dejiyaa sharci waa. 2 ayaa ku xigta 2 ayaa la soo qaatay, wax marka 3 ay 22 soo dhoweynayso. 22 waa la heli karaa 6 waa. Waxay noqonaysaa 22 hadii la kala jaro waa 0. Marka quotient jawaabtu waxa noqonaysa qaybtan quotient-iga wuxuu noqonaa 1736 oo in base 8 ah. Remainder kana wuxuu noqday 0 ayuu noqday. Saasaba looga shaqeeyo. Marka wax walba lagu siiyo habka u furfur. Waxaan soo qaadanaynaa marka exercise keenna, waana su'aalahan soo socdo. Waxaan idin ka rajaynaynaa insha Allah inaad isku soo daydaan aad jawaabahana inoo soo saartaan insha Allah. Divide u qaybi 422 in base 8 7 in base 8 quotient-iga iyo remainder-ka waa kasa. Divide 470 in base 8 by 4 in base 8. Divide this number of 5 3 6 4 0 2 in base 8 by 6 in base 8.
example sida loo sameeyo oo kale qaybtan markor intaadan shaqeyn table ka sameey then table ka soo fiirso soo qaado waxna kor saar saa u shaqey wabillahi tawfiq.